munaasabadan lagu soo bandhigayo qorshaha naqshadeynta ee magaalada Berbera ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, meyrka magaalada Berbera, meyr ku xigeenka magaalada Burco, iyo mas-uuliyiinta shirkadda East Horizon. Shirkaddaasi oo iyadu dejisay qorshaha naqshadeynta ee magaalada xeebta ee Berbera ayaa mas-uuliyiinteedu waxay soo bandhigeen naqshadaasi. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Ciidi ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha loo dejiyay magaalada uu madaxda ka yahay. Wuxuu noo yahay guul, guushaas oo ah mid aan jecelnayn hanaqaadkiisa bilaha ugu horeeyaba aanu dhaqaajino. Qorshahan qorshaha magaalada ama master plan-ka magaalada Berbera ee wasaaradda howlaha guud qabanqaabadiisa iyo yegleeshiisaba ay lahayd insha allahu dhammaystirkiisana wadajir lagu dhammaystiri doono wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka iyo degmaduba ay ka howlgeli doonaan. Hawshana howl baaxadle ah, aan ahayn howl sahlan, aan ahayn waayo sidaynu horeba u sheegnay, qorshaha magaaladu wuxuu kala saarayaa wixii isqaadan karana goob baa la isugu geynayaa, wixii aan isqaadan karina waa la kala fogeynayaa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka ee Soomaaliland Cabdirisaa Khaliif Axmed ayaa waxa uu sheegay in qorshahani naqshadeyntu uu muhiim u yahay magaalooyinka, gaar ahaan magaalada xeebta ee Berbera. Degmada Berbera waxay ka mid tahay, marka kowaad waa magaalo xeebeedii iyo dekedii dalka weeye, waa magaaladii dhaqaalaha dalka ugu badan uu ka soo galo, dalkeena wax kala soo degaan, mustaqbal ifa ayay leedahay. Dhulka ay haystana sidaa guddoomiyuhu sheegay waa 40 kilomitir oo isku wareega, marka la isku daro kama badna, oo dhinac walba meelaha qaarkood 12 kilomitir. Qaabka loo degay iyo qaabka ay hadda u dhisan tahayna, qaab runtii anfacaya inay hadda kusii socoto oo kusii korto maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu qorshayno oo sida hadda uu sheegay aynu u qaabayno xaggee baa deegaan noqonaysa. Marka koowaad, halkeeba goob waxbarasho noqonaysa? Halkeeba goob caafimaad noqonaysa? Halkeynu wadooyin ka dhiganaynaa? Halkeynu drainage ka dhiganaynaa? Waxaa kaloo iyaguna munaasabadani ka hadlay meyr ku-xigeenka magaalada Burco iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.